intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu door karoona markana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan munaasabada xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada AMISOM Soomaaliya iyo waliba taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen wufud heer caalami ah faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdi Naasir Maxamed Cali munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo taliyihii hore ee ciidankaasi ee xilka laga qaaday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay xubno ka socday qaramada midoobay midowga Afrika dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyihii hore ee ciidamada AMISOM General Andre Gutin oo u dhashay waddanka Uganda ayaa madasha ka jeediyay khudbad la xiriirta waxyaabaha uu qabtay intii xilkaasi uu hayay waxaana uu sheegay inay u suurta gashay in Al-Shabaab ay si awood ah ugala wareegaan deegaanno iyo gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya oo hore gacanta ugu hayeen. Intaa kadib ayuuna taliyaha cusub ee ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ay yeelanayaan General Silas Netigure oo u dhashay dalka Burundi uu ku wareejiyey dokumentiyo iyo xilkaasi. Taliyaha cusub oo isna hadlay ayaa sheegay in halkeeda uu ka sii wadi doono howlgalka AMISOM qorshaha ugu horreeya inuu yahay sidii loo nabadeyn lahaa gobollada ku harsan gacanta Al-Shabaab. Ambassador Nicholas K. ergeyga gaarka ee qaramada midoobay oo sanad khudbad jeediyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka ay u dhacday xil wareejinta. Ambassador Maxamed Saalax Anaadiif, wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay naftoodu hureen nabadeynta Soomaaliya. Waxa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya oo halkaasi ka jeediyay khudbad la xiriirta aragtida dowladda Soomaaliya ee munaasabaddaasi. Isagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku faraxsan yahay guulaha ay gaareen ciidanka AMISOM waxaana ugu dambeyn ka dalbaday in sanadka cusub laga dhowrayo AMISOM inay qaadaan howlgallo amniga lagu sugayo Al-Shabaabna meelaha ay ku harsan yihiin looga saaro sida wasiirku u yiri anigoo wakiilka inaan halkan ugu soo biray dowladda Soomaaliya xafladan qiimaha badan oo aan maanta xilwareejinta aan ku joogno ay tahay in taliyihii hore AMISOM iyo taliyaha cusub ay isbedelaan waxaan salaan iyo mahadnaq aan uga siidaa jenaraal guuti madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabsiga sidoo kale waxaan hambalyo iyo magaadin uga siidaa madaxweynaha taliyaha cusub ee AMISOM jenaraal Silas wuxuu nagu rajeynayaa inuu noqdo hawshiisa halkan loo idmaday mid guul iyo maaragtay success farbadan ay maaragtay soo gaartay xil wareejintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan taliska ciidamada AMISOM lagu helay musuqmaasuq la xidhiidha hub iyo raashin ciidanka loogu talagalo la iibsaday iyadoona ay hoos u dhaceen howlgallada wadajireed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM Cabdi Naasir Maxamed Cali TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho